حسن علي قيري iyo wasiir dawladda xafiiskiisa Cabdullaah Xamud waxa ka dhaxeeyay xiriir fog oo ku saleysan xaraashka qeyraadka shidaalka bariga iyo badda Soomaaliya hoos ciyaaga hadaba hadaa isleedahay waa eedeyn iyo dacayad aan sal lahayn bal wax yar dib noola eeg dhacdooyinkan isxaqiiqiya 9ka bisha September waxay golaha wasiirada ansixiyeen sharciga patroolka September 19-keedii waxa kulan ku yeeshay New York Ra'iisul Wasaare Qeyre iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda Russia Sergey Lavrov waxa kulankaasi fududeeyay oo goobjoog ka ahaa maalqabeenka Alexander Djabrez waa bilyaneer u dhashay dalka Russia kontri uu boqolkiiba waxa saamiga some oil and gas iska leh shirkad la yiraahdo Winter Sky Investments Limited waxaana shirkadan madax ka ahaa Alexander isla maalinka 19 September Cabdullaah Xamud wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa warqad u qoray Hillary Benn oo madax ka ah International Research Networks waa shirkadda qabanqaabinaysa shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya oo ka dhacay Nairobi Kenya sanadka 2018ka hadaba maxaa isku maalin ka dhigay kulanka qeyre ee New York iyo dirista warqadda Xamud 17ka October waxaa loo gudbiyay baarlamaanka Soomaaliya sharciga patroolka si loo ansixiyo waxaad ogaataa xilliga dalka waxa uu ku jiray xaalad adag doodo iyo hindisooyin kala duwan oo ka muhiimsanaa xukuumadda muhiimad maysan saarin marka kadib waxa IRN oo qabanqaabinaysa shirka lagu boobayo qeyraadka dalka ay baahisay taariikhda shirka March 2018 ka dhacay Kenya waxa ku jira dadka ka hadlaya Xasan Cali Qeyre November 6-deedii wasiirka patroolka iyo macdanta ayaa beeniyay ka warqabka iyo jiritaanka shirkan isagoo aan soo hadal qaadin xaqiiqda ahaanshaha warqadda Cabdullaah Xamud u diray Hillary Benn waxaan cadeynaynaa booqafka dawladda Soomaaliya oo ay wakiil u tahay wasaaradda patroolka iyo khayraadka macdanta in shirkaas aysan dawladda Soomaaliya lug ku lahayn qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba waxaan adduunka u cadeynaynaa Soomaalida iyo shirkadka danaynaya khayraadka patroolka Soomaaliya in ilaa hadda aan la gaarin waqtigii la qaban lahaa shir looga hadlayo patroolka Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo in lagu kala qaato qandaraasyada shidaalka Soomaaliya November 8-deedii shirkadda IRN oo qabanqaabinaysa shirka shidaalka gaaska iyo macdanta ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadalka ka soo baxay wasiirka patroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya horey iyo haddaba waan ku faraxsanahay in 19-kii September dawladda ka helno warqad taageer ah si aan u bilowno qabanqaabada kulanka ayaa lagu yiri warqadda ay soo saareen shirkadda IRN ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in bilo ka hor ay dawladda Soomaaliya ka heshay qoraal rasmi ah oo lagu fasaxay qabanqaabada shirka isla markaana ay xiriiro kala duwan oo toos ah ay leeyihiin xukuumadda hadaba aan dib ugu noqono wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaah Xamud 12-kii May 2015 waa kan isagoo casho iyo caweys kala qaybgalaya shirkadaha Shell iyo Oman Petroleum sawirkan isaga ayaa ku baahiyay bartiisa Twitterka Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ku dadaalayaa in baarlamaanka Soomaaliya laga meel mariyo sharciga patroolka iyo qeyraadka dalka Farah Abdi Hassan seen here at a meeting with Soma in Nairobi in 2014 Farah Abdi Hassan waxa lagu eedeeyay inuu lacag laaluusha ka qaatay some oil and gas isagoo matalaya dawladda sawirkan waa 2014kii waxa kula jira Xasan Cali Qeyre Farah hadda waa xildhibaan kala shaqeynaya xukuumadda ansixinta sharciga patroolka IRN ayaa waxay ku qortay website-keeda shan waxyaalood ay ku sheegtay inay muhiim u tahay shirkadaha iyo hay'adaha shirka ka qaybgalaya waxa ka mid ah qodobada wax badan ka ogow isbeddelada xagga sharciga ah ee saameynta saliidda iyo patroolka Soomaaliya ee ay dawladdu sameyn doonto haddaba xildhibaanada Soomaaliyeed waxa la gudboon inay dib ugu noqdaan taariikhda iyo heshiisyada la rabo in lagu boobo qeyraadka dalka Agosto 2013kii dawladdii xilliga jirtay waxa ay heshiis uu garwadeenka ahaa Xasan Cali Qeyre la gashay shirkadda Some Oil and Gas oo xilliga maareeyaha Afrika ahaa Some Oil and Gas waxay xaq u yeelanaysaa inay sahamiso kana faa'iideysato 12 qaybood oo badda gudaheeda ah oo saliid iyo gaas laga baarayo kaas oo cadadkiisu gaarayo 60,000 oo kiiloomitir oo isku wareega dhammaan shirkadaha raba inay boobaan qeyraadka dalka waxaa lagu eedeeyay musuqmaasuq qaarkoodna waxaa ku socda baaritaano caalami ah nin 12-ka bini hore West Africa ka dhisay oo wada gaas iyo macdan ah oo kulli suspendi laga dhigo maanta mid ka shaqaynaya jirin kulli waa baarkirit markii la ogaaday heshiisyo faraar uu la galay waddamada liitu la galaa war ninka waxaa khidada ku shaqaysanaya ninka war khayraadkeena ku amerikada ilaa aad ku dhashay soomaaliya baarlamaanka soomaaliya dan la hadlaya moogtaa war ninka faraarkaas sameeyey
ninka interpolku uu qabtay ninka mareykanka 99 ilaa 2013 kii inta mataqaana dacwadu ku socotay jawaad shirkadaha mareykanka waa weyn ay dacwadu ku socdeen ninka Soomaaliga soo dhisay ninka u dhisay ninka u dhisay fundraising kii ilaa 2005 kii rekordkiisa ay ma hayno oo ninka u shaqeynay dilalka isoo shaqeynay war qarankeenna ku aamini karnaa weey su'aal taaga